ninkii oo gacan ku dhiig lahayn la fakiyay suuq xoolaha in laga rido hadda cadeyntaas aan soo helnay dawladda waxaan cadaalad ku codsanaynaa qofkii qof disho mir qaday tiraado cadaalad ma jirto cadaalad waxaan ka codsanaynaa cunuga aan yarkaa 18 jirka ninkii dilay nimanka hubaysan oo anaga dawladda shaarkeeda noo soo gashay oo wiilki bixiyay saakan istaalkan kala baxay hadda erna inta wada xaafada suuq xoolaha ka riday cadaalad baan u baahanahay xaafada la isla dagan yahay waa la yaqaanaa ciyaal weere ma dilin wiilkeena ciyaal weere lama dilin ciyaal weere lama dilin waxaan u baahanahay cadaalad inaan helno bashakanahay arintaas hay'adaha amniga kuwa qaasatan hay'adaha duleedka magaalada muqdisho ee albiri xaafadda albiri iyo maxaa la yiraahdaa iyo deegaanka maxaa la yiraahdaa garas baalley halena arintaas hay'adaha ammaanka iyo dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa inaan arrinkaasi rasmiya oo xalaala looga jawaabo ninkaas ayaa annaka wiilka naga dilay waxyaaba aan dhib lahaynay markii hore isku qabteen way dagaaleen waa la heshiisiiyey xalay ayuu dilay midida dhabarka uga dhuftay si gaadma ah ayuu ku dilay waxaan rabnaa marka arrintaas in laga jawaabo waxaan meesha u taagannahay in nalaga gaarsiiyo hay-adaha amniga iyo cadaaladda iyo garsoorka in codkeenna la gaarsiiyo oo ninkaas maxaa tiraahday codkeenna inuu gaaro hay-adaha amniga oo wiilkaas cadaalad uu helo saas ayaa meesha u taagannahay wiilka waxaa ku dhacay wiil xaafadda la degan ayaa dilay meydkiisa ilaa hadda waa noo yaallaa saacaddan lix saac wiil xala laba saac la dilay ilaa hadda wax nagu soo baxa ma leh eheladiisu naguma soo bixin ninkii wax naga dilay dowladdu naguma soo bixin guddoomiyaha degmada naguma soo bixin xala markaa u tagnana maxaa tiraahday codkii warkii oo dhan ayay bedeleen waxay u bedeleen ciyaal weero laba ciyaal weero isdishay laba wiil ciyaal weero dishay midna waa sakaraad midna waa dhinta ninka sakaraadna ma aheen dhibaatana kama muuqan lugihiisa isbitaalka ku yimid lugihiisa saaka uga baxa daqar yar oo beenaha meeshaa uji geeska uga yaalla anigu waa arka marka maxaad saaka la wadaay waxaa waday nin maxaa tiraahday guddoomiye waaxeed ah nin guddoomiye waaxeed ayaa waday iyo nin dembi baarisa degmada ahayd noo isku sheegaa naga watay wiilka inuu dilo cadeyn u keen sidoo yidhi haddaa cadeyn u keensti waa la helaa inuu xiro inuu sii daayay inuu qariyay ilaa hadda war looma haa wiilka wax atooriye baa lagu dhuftay waxaa ku dhuftay anas asoo dhacwa hadda la qaaday waxaa codsi ka nahay dowladda codsi uga nahay xibnaha dowladda qayb kasto dowladda in naloo soo qabto ninkaas oo nalag sii dayn waa dagaaleen mar horey dagaaleen xalaa wiilo u yimideen waa heshiisiiyeen labada laysraacsiiyey markii laysraacsiiyeen sidaasoo ku dilay ya waa cilmaa xaafadeed weeye ku dagaalay xaafad bay ku dagaalay waa reer xaafadeed oo wada degan yihiin sidaas bay ku dagaaleen sidaasaa ninkaan ku dhuntay kana ku dhaawacmay.